بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وناكسن طاوديال ميل كستو جوكتان كسو دوادا مركليا برنامشكا مندي فوتبول وهذا كلاعات كدا وطان تلفزيون كا RTN حرونتي سمقالة نيروبي سنين والبا برنامشكا ألابا وحنو كسو قادنا فلنقينو يو فافاهنو كسابسن دعدوين كي يقودن بيه تدبات كاسي دينا كوبتا عكتا تدبات كنا سنينتن برنامشكو حينو سيقارة وإيق دونا faafayni iyo falanqeyno ku saabsan kulamada isbeerka koobka adduunka laga ciyaaray qaarada Yurub iyo sidoo kale qaarada Afrika waxaanu soo qaadan doonaa kulamo gaar ah oo xiiso leh oo ka mid ah kulamada ugu xiisaha badnaa ee saddexdi maalin ee ugu dambeeyay laga ciyaaray qaarada Yurub ee la xiriira isbeerka koobka adduunka 2018 sidoo kale waxaanu ku soo qaadan doonaa warbixin la xiriirta kabtanka xulka qaranka Ingiriiska Wayne Rooney oo isna lagu wado in kursiga keedka uu ka galo xulka qaranka kadib saddexdi kulan ee ugu dambeeyay kooxda Manchester United oo kursiga keedka la galiyay Gerard Pique oo isna ku dhawaaqay inuu ka fariisan doono ciyaaraha caalamiga ee xulka qaranka Spain iyo warbixin kale oo goosgoosayno barnaamijka ku soo qaadan doona barnaamijka waxa soo saaray isla markaana idin la socodsiin doona anigu Ibrahim Gedo Cawale dabcan waxa sida caadada ah marti ugu ah barnaamijka oo maanta naga la qayb galaya Barqadle Usmaan Umar oo loo yaqaan Shabalala ku soo dhawaada barnaamijka sababka koobka adduunka ee qaarada Yurub ayaa toddobaadkan kulamadii labaad la ciyaaray waxana qaarada Yurub ay ka mid tahay lix qaaradood oo sababka ciyaaraya kuwaas oo laga doonayo 32 dal ee ugu dambeeyay ciyaar doona koobka adduunka 2018 lagu ciyaari doono wadanka Ruushka 14 dal ee qaarada Yurub ee sababka ciyaaraya ayaa laga doonayaa 13 dal inay ka soo baxaan iyadoo Ruushka oo Yurub ah uu ku noqon doono dalka 14aad maadaama uu isagu u ciyaari doono si marti gelin ahaan oo isla markaana soo mari doonin 9 group ayaa loo kala saaray xulalka qaarada Yurub oo group kasta xulka kaalinta koowaad kaga soo baxaa uu toos ugu gudbi doono koobka adduunka halka 8 xul ee ugu fiican ee kaalinta labaad ku dhameystana ay play-off ciyaari doonaan taasoo 4 ka mid ah ay 13 ku noqon doonaan kulamadii toddobaadkan ciyaaray waxaa ka mid ah xulka haysta horyaalnimada adduunka ee Germany oo ku jira group-ka C ayaa la ciyaaray xulka Czech Republic kulan xiisala kaasoo 3 ay ku badiyeen xulka Jarmalka xiddiga kooxda Bayern Munich ee Thomas Muller ayaa laba ka mid ah goolashaasi dhaliyay waxaana ciyaartaasi ay muhiim u ahayd xulka Jarmalka oo hadda isla bareebkan ka bilaabaya ololahooda difaacashada horyaalnimada adduunka ee 2014 ay ku guuleysteen ciyaaraha ka dhacay dalka Brazil haddaba aynu daawanno marka hore ciyaartaasi Germany iyo Czech Republic waagaa ciyaartaasi waxa ay ahayd xulka Jarmalka oo 3 gool iyo waxba ku garaacay xulka Czech Republic ciyaar ka tirsaneed kulamada labaad ee group-ka C ee sababka koobka adduunka qaarada Yurub Thomas Muller ayaa laba ka mid ah goolashaasi dhaliyay taasoo ka dhigan 36 gool uu dhaliyay xulka qaranka ee Jarmalka Toni Kroos ayaa goolka kale raaciyay waxaana Jarmalku hadda sidaasi 6 dhibic ku yeelanayaan labada kulan oo ay ka ciyaareen group-ka C shabalala barnaamijka dabcan ah ila falanqeynaya shabalala ay xulka Jarmalka kulankii labaad ay badiyeen iyagoo bilaabay ololahooda difaacashada horyaalnimada adduunka wallahi ibrahim horta xulka Jarmalka xul aad u adag waaye taariikh ahaan dadku way yaqaanaan oo wuxuu haystaa 4 koob oo koobkan World Cup ka ah mid kale waxa waaye kooxaha Yurub ugu adag oo ku jira waliba adduunkan dhihi lahaa aniga aragtideyda ahaan intaan kubadda daawanay Jarmalka waxaan only kaliya is dhihi karaa in ay la tartami karto Brazil lambar 2 la geli karto marka aan u fiiriyo kooxaha adduunka maxaa yeelay Ronaldo wuxuu ku saleysan yahay iswada aragti in la iswada arko kubadda hore loo baaso iyo goosho la target gareeyo marka kooxaha ugu adag uu ku jiraa Yurub waliba adduunka hadduusan koob ahayn labu yahay een ciyaarta xala ama toddobaad kale ciyaareen marka la fiiriyo Thomas Muller dabcan waa ninka ugu fiican laakiin qaramada Yurub waxa ka haysta Benigliet xataa gool aanu ka dhalin koobka qaramada Yurub ee dhawaan dhacay laakiin hadda waxaad moodaan yahay weerarka xulka inkastoo Mario Götze ciyaartan uu ku soo bilaabay weerarka beenta ah Jarmalka Muller ma hoggaamin karaa weerar buux ahaan wallahi Jarmalka horta ciyaartoy badan ay qabaan laacibina laakiin Ibrahim Sa sheegtay Thomas Muller laacib aan laga maarmin waaye xulka Jarmalka maxaa yeelay dhay kooxda Bayern Munich marka laacibkan intaan kubada daawanay waxaan ku arkay wuxuu dheela fokuska goosha oo targetka ah nin analista oo samalka fuur oo isku koox kooxda Bayern Munich oo ahaan jiray wuxuu dhahay Muller marka u baahan tahay helisaa yiri marka ciyaartoydaas adduunka way ku yiriin Ibrahim oo marka u baahan tahay targetka goosha ku dhalin kara mid kale xirfiitan badan oo kubadda inuu celceliyo ama dribbling badan goosma sameeyo ma qabo laakiin wuxuu qabaa targetka goosha iyo maxaa la dhaafay focuska baaska oo very important ah
dhulka suu imaanaayo space ka suu u soo jabsanaayo isla markii marmar wuxuu ka dheelayaa dhinaca mar wuxuu ka dheelayaa striker laakiin waxa arkay Bayern Munich iyo xulka Jarmalka ba mar walba ay Müller u baahdaan the right time the right position uu joogaa waqtiga loo baahan yahay in position laga rabo marka dhimistirkiisa aad u fiican hadda goolasha marka fiirisid oo hadda aan fiirsanay een goolka koowaad suu dhaliyay Mesut Özil oo wax badan ka qaatay gooshaan oo assistigiisa oo ajaayib aad u ahaa Mesut Özil kubadda markii la siiyay kooxda Czech Republic waxa ay Mesut Özil asagaa goosha aaday laakiin Jarmalka iyo Mesut Özil experience-giisa iyo kubadda Jarmalka waxay tahay inay is wada arkaan ma jirto Jarmalka inaa kubad inaa Allah ka timaadid ama dhexda la imaatid oo saaxiibkiis arki waayo waxyaabaha banoonigooda kor u qaaday waayo wax barashadoodana waayo banooniga aad baseball hore oo iskuulka la isku soo baray waayo marka Özil baaskaas isla markii uu soo gudbiyay difaaci oo Czech Republic oo istahay Özil kubada ma mistiraayo Özil mar hore saaxiibkiis arkay mulla oo kubadi aan ku darin maxaa la yiraahdaa waxyaabaha xaraka iyo toosi iyo wuu yaqaanaa meesha ka dhalinaa marka Ibrahim waxa aad u dhib ah ciyaartoyda saas target ku taqaana boxka gudiisa in kooxa badan ay ka heshay xulka Jarmalka kulanka labaad ay badanayaan dabcan 2-2 ay la ciyaaray groupkan 6 dal ka kooban groupkan C ay ku jiraan kulanka hore 3 badan ay kaga badiyeen een marka la fiiriyo Azerbaijan oo hadda ku soo xigta Jarmalka oo muuqda in kaantii kooda groupkan ay ka soo bixi karaan wallahi Jarmalka group qofkii la gala dhib qaba always waxa ba Jarmalka een loogama ba cabsi qabo badanaa inuu group ku haro waxa always ba lagu saadaaliya oo analistayaasha ay dhahan Jarmalka sidiisaba markuu soo baxo koobka ma fiina ma qaadi doona semi-final ma ku final ma ku dhameysan doona maxaa yeelay kubadoodu dhan focus waayay important iyo ka dhilan aalamintoodu high level waayay waxa waay xulka kaliya oo la dhahay adduunka u diyaarsan inay dheeli karaan 180 daqiiqo 180 daqiiqo macnaha laga wada 90 ilaa 90 ka macnaha laba ciyaar ka isku xigta ay isku dheeli karaan ciyaaryahanka asagoo nasanin marka ciyaaraha nool markan waa taqaan 90 ilaa 180 daqiiqo waayay waxay sii dheeriyeen 60 daqiiqo aalamintee kooxaha sii dheeriyeen marka Jarmalka aniga ahaan raayigay inuu soo baxayo waliba number 1 soo baxayo ayaan qabaa waliba waa difaacan karaan koobka waliba waa difaacan karaan koobka adduunka Jarmalka Azerbaijan ayaa ku xigto oo min 6 dhibcood ay leeyihiin iyadoo Azerbaijanna ay todobaadkan badisay oo gooli waxba ay ku garaaceen xulka kubadda cagta ee Norway ciyaar kale oo xiiso lahayd oo ka tirsan groupka A ayaa xulka Faransiiska oo dabcan la xasuusto dhowr bil ka hor inuu gaaray finalka koobka qaramada qaarada Yurub ayaa Faransiisku gool muhiim ah ka gaareen xulka Bulgaria waxana xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska ay ku badiyeen 4-1 ciyaartaasi ka tirsaneed groupka A hadaba xidiga badan oo xulka Faransiiska wacdar ka dhigay ciyaaraha koobka qaramada qaarada Yurub ayaa bandhigooda sii wato ay ka mid yihiin Dimitri Payet iyo Antoine Griezmann hadaba aanu daawano ciyaartaasi xulka France ee Bulgaria kaga badiyeen 4-1 waxa ciyaartaasi waxa ay xulka Faransiiska ee kubadda cagta oo 4 gool iyo hal kaga badiyay xulka Bulgaria waxaana xulka Faransiiska gool laga hormaray Atletico Madrid weeraryahankooda Kevin Gamero ayaa laba ka mid ah goolashaasi dhaliyay halka xiddigaha caanka ee Faransiiska Dimitri Payet oo ka tirsan West Ham United iyo Antoine Griezmann oo ciyaara kooxda Atletico Madrid ay goolasha kale u dhaliyeen xulka Les Blues waxaana Faransiiska ay kasoo kabanayaan guuldaradii kasoo gaartay finalka koobka qaramada qaarada Yurub ee dalkooda lagu qabtay oo Portugiisku ay kaga badiyeen bishii July shabalala Faransiiska dabcan gool muhiim ah ay gareen toddobaadkan Kevin Gamero waxa uu dib ugu soo laabtay xulka oo dabcan laba gool oo muhiim ah dhaliyay ciyaartaas maxaa kaga baxay wallahi Faransiiska horta Ibrahim oo sida og tahay ba koobkii waa aragtay hadda ugu dambeeyay Yurada final ay ku hareen sanadadan dambe waxa is dhigi karaa Faransiiska awood u soo yeeshay ciyaartoy fiican oo caan ah u soo baxday waana aad waxaan u la yaabay Faransiiska oo ciyaartoydii hadda mararkan dambe as leedahay mar walbaba 3 ciyaartoy 4 ciyaartoy caan ka soo tagaya mid kale hadaan taabto Gamero waxyaabaha la yaabay ahayd macallinka Deschamps oo macallin aad u experience badan ah in uu Gamero ka soo tago oo Sevilla 29 gool ka dhaliyay oo maxaa la yiraahdaa wacdar ka dhigay Real Madrid ciyaar uu la dheelay Barcelona kooxaha ugu adag maxaa la yiraahdaa ciyaartoy fudud ah dhameystirkiisa maxaa la yiraahdaa visionkiisa oo goosha waxyaabahaas ka diyaarsan in uu maxaa la yiraahdaa macallinka Deschamps uu ka soo tagista kaliya aniga niyadeyda ma jirin waxa iga jirtay Gamero inuu heli doono fast choice inuu dheelo markuu una ka soo tagay fast choice na ciyaartoyda waxa ay sida Giroud iyo maxaa la yiraahdaa Gagnik oo ah macnaa third best striker iska ah ama second best ama third best iska ah Gamero astaay fast choice striker isuu ku jiraa wuxuu la tirsan la mid yahay sida Suarez Lewandowski ciyaartoyda dhameystirka fiican fudud farsamo leh ofsaydka yaqaana marka waxaan sidii kara waxyaabaha weyn ee qabsaday Faransiiska in ay yurooda gurigooda u gafaan waxay tahay ciyaartoygaas Gamero uu ka soo tagay
وين أرين عاد وهذا جاهد إن لواتين سجال جول يرتوي اللي عكسه تكتيد جورود أو بنجي أح أما sometimes اسمع لي هذا fast best strikers أو كجيلين إن أكرسوني ديسيس طبعا هذا جرو أو كم غنا حلك أو دواعي أو كم غنيه جمير هذا ملو أمريكا ورك كحدا قرن كان فرانسيسكا ولبن زمن وما كان في ريسيد جمير جرو لبقى بك الليلة لبقى يرتوي جرو قاب حقولي لا finishing line كأ أما كبدة هاد هالنقطة ماذا هالنقطة أما هالنقطة محل يراه لا كبد لوك لوك دلوقتي لكن إنه بس كجرتوا جرود وكبد ده ما يستروان جمير حوله وان وان إنه دفاع عمري كرو إنه أفسد كعاد وخيام كرو مرك عيارتوا ده في ريسيبران أو أجار كيس التاعين جميرو إيه جرود اسم عيارتوا ده سياسي وكرينا مس جرود كفي عنهن مس جميرو عيارتوا ده كلي غريزمان نكان لوبايت بوكبا أو حلك كجرا مرك رجع سوكر أركتيد وحافي عن نين فرصة ما ضاع سوكر الناس يعني أنا عن رأيي جيجا وحنا سدي كراب جميرو يو بايت يو غريزمان يبوك بو إسكو هشيد وكبدا سلوب تاعها كونفوم كديلا هو اللي كان بنوقي غير كل كراب بوك با سؤال القاعدة طبعا ومانشستر يونايتد هذا حال دي سوى ناقصنا عنه لقب سن مركا لقت حراء وبنك حليارات كان بنك سكر ماذا يجرب نسيته كرا لما أمانا عيارة المركا لا عيارة سجى سيسوك ده حد متودي بوك با حد ما لقوله ملقوط ما مكره وجميع حركة فرانسيسكا والله يقول والله قلت له عمك راجانس كاسو ليه وحكى له يقول كبير كأن فرانسيسكو لوريس أيه وحوله هاي بوكبا ولصعنا وده إنه بلاوغ هري مانشستر يونايتد سيدي وعدد اللي جرب إياه يوصل صوبن دين لكن لاعب وين ورجل وين عك قبل وين متى كل الحال بعدين وقتها إن مركز العجها أنت عسل إيجو كل لقاب حيو بريشر ك وكسي بريشر بدنيا هاي مركز العجها عادي كوي ماتد واسك قياس تاعه يمركز العقد الريكورد كتيم كوي ماتد أما الريكورد كدون كوي ماتد مرة البوحة كوي هستا إن أو حسميس لهذي مركب البوب هذا حسدي كره آد دال زايد وكجرو أيكين أي إنه بنوني يصير نورمال كوسك كده يجري أو ريلاكسي أها إنه صنصوبن دين لكن حسنا يعني ماذا هذا عبارة له إنه لقب سنتونو بريشر ككده جدونه سيدو حكى له لاعب كي نوري أرسنال يحرك فرانسيس باتريك فيارا أو ده هاي بوكبا يوسن إسيسارين بريشر زايد أو العقته يو ترانسفير ماركت كي يوسن نسكو مشغولين هذا له نورمال فوتبول كأ ما دلين كرو يرى أفرتن جول إنه رالي يوسكو دين سيو معنا مرك وليه حنا السنة حلو كفرنسيس كإنه كي بارت وياهي مرك عيارته ذا باي ذا كلاهستو غريزمان كلاهستو محلي ذا جميرو كلاهستيد أبسولوتلي إنه شئنا يعني جامع دافع كورن كوسيلني إفران ديبسويل إفران وليه دافع عود حتى وجاي فرنسيس كسنة عمره كوشي ما أركن لبنان السنة حلو كفي عن فرنسيس كمحيا اللي كوشيلي نكال يرى ذو إيشك إفران يرتوي بدن النوع عصا أصاب حي والدفاع كده يلكرا سوسوكا جرو ده كده يلكرا رايت باك ليفت باك ولي وحواي وحيه يلكرا لما فاست إيلفن فرانسيسكو وحيكو جروبيهن حلك النيدرلاند ويجون أفريقيا حلكو جراعي بيلاروس تطبعت كان النيدرلاند وهولندا طبعا وقرم ديرو كم مغناد عاون اللي بدو إسكوري ما عندونان من أفريقيا بعد إليهن جروب كان إيه طبعا جروب كان هالحلا يتوسو أصاب بحد دونا حلك لو بدبليف دونا كورن جروب كان فرانسيسكي النيدرلاند والله هو هذا جيه هاي نيدرلاند مرت مركّن عن أنت عم بنوني كوبتها داونا السنة ذا عن دب نيدرلاند نيدرلاند اللي خانه معها وحاد عيني ترتم هذا كم خناته وحانس لي كرا وحيابه بدن نيدرلاند هاجر تسيده هذا على مدار فرانسيسكو كل اللي هاي إسبانش كل اللي هاي إن أي فاست 11 عيارتو أهم عيارتو كله فاست 11 أي صوب حال أو اللي خارج لقى صوته أو كونترفاشن نقطة ورر كلاس لو نيدرلاند هيبل محلوس وتجي هيبل محلوس وتجي لكن هذا حركة يا نيدرلاند إني لقين كوفيد تغني نوع عامة أو يورو كديشة أو فاستي بستي أهم لا يرتوي ده سكن بستي كان هن فاستي بستي لا صدق عفر يرتوي بهن مركب مركب فرانسيسكو فيريو وحسيت لي كرا فرانسيسكو وقت يجي سكوجرا إنك استوى هولين كبدي ده بيسكو في عين باسكا قابك هو بروج كرينا عنقوشة وحسيت لي إنه في عين لكن واللي حول الله ترتمي كرامها فرانسيسكا نذرلاند وايك جفتها نذرلاند وايك جفتها سيدي ربع كلين عاوة أركي دورا حد دقاء قولوا شو دولي كلن كان كويك بروميس حد دولي راي كلمة دولي بقول دولي الميقى انو كلاسين سيدو كلا في سنت يانسن ايه قولوا دوليو توتنهام كسوا بيري لكن نذرلاند كالنتر لو كسوا بيحكرتها يا سلادة والله نذرلاند كالنتر لبات حتى علام سؤال ولا يجيلين كرام حايا لده سويدنا ايه كجرت سويدنا ماش كجرتو محالي راه فرانسيسكا مركي انا برونسيو نذرلاند كالنتر لو عجي سكرتها انك ستو هادو حاركا يمانت نيوسكا ان لده هاي عاو عيارتو حاكم خان لاعب كوذي وكابتن كاح شنيدن مركو كم قيه هو كلي يعني حكتوسي سامش سيبراني شنو نوينو ياي حلكي أو رجك خوا
شنيدر إنه حكوا بسيس إنه عيارته يرعى أنا ومش أسبوعية إني سأصبحن ما كان نذرلان وحي لا صبح دون تماع أنا لكن لا يهدى ومجيء يركو رح بدنا نذرلان تهرب صلا فرانسيس كان نذرلان يسولن من أفر لبعدين لين ده معنا بدكم هذا العيار كل ما زد حدا يعاول عيار دونا ونذرلان يو فرانسيس كويس وجه دونا ده معنا وهكذا هذه إنه جروب كاسي كقدمنا جروب ك جي أو تريانيج إسبانيا يكوجنام دبعن أيها الطلبات كان كل ما كانوا حيسرى لجيانه حلك تريانيج أيها حلا يقول درقي جارك دمركي سد حي لبو كجراعي حلك مشيدونيا تريانيج أيها قبل دم بيعيار تلقوه جامني لبقول يقول هسيش لبقول أو قردم بيتمدوا للي حد كا جيرو إيموبيلة أو وركا كيارب هذا بيعيار تاسي أزوري أي جوشة كجارين أي نتاونو وهذا بيعيار تاسي واحد حلك قرر كا كبد عقتي ذلك تريانيج ولو يقان أزوري وصدح اللبو كجبدي حلك مشدونيا قول كجوشنا دقدس عشان عاد يعيرتها يهلن وحد يقول وراء كجيرو إيموبيله وقول كاستدليه ترى يعني قاعد أسيد عصير تدبر بعودة يكل يهين جروب كاي كجيران جي شبلا لا ترى يعني طبعا وبديان طبعا سلوا يقانو جروب بدن أو راح لكم بديان لكن مركز تعيروه ده عقلك وكله هني دفاع حلك ترى يعني ما حكاك بعيرته مشدونيا والله إن علك الدلاني قرت إن قرت مسجوني هذه وليلين أوي حين إن حيا حين برونكو دميهن ودن كليت كان وحسديك رعياري إن قولش وأموبلي أو هلي ليت كأي عاوسي أيدو تو توأ إن والله علك الدلاني قا سيدا إبراهيم كوسو شبح ولك هذا عن كوسو شيكين إني إن كمرة كوحان هذا سيدا قرتو وصو بحيان ومصو بحين الدلاني قلت تركيز التاريخ ده حاوجا الدلاني قا أول رهو استريكر كيلو حولنا يا شن إلى اللي استريكر إبراهيم إنه نقطة إنه كتر تمان محلي لا أفكاره ديشة إسكاب الدابة ده حدث سيدوك له دفاع وشقدي صوب هذا مركب حاسدي كرا يرتوع عانا أميس صابحين وحنا تاس وكو كيمان كرا إن عندها ريال كود إيسيسي وحوق عير وديبود عي بنك بقى عليها بنك ميديا دونك محل ده كرونك ولا صوب حنين فضيحة ظهري فضيحة ظها لسميه كوربشن كلا جيش شيء كي دورجر ومحل ده كوعاتو فانتوسيو كلا وسير بيد لوكي مركب حندي كلا حركة تلياني كبربلم كسر مدهستي لكن ساس سيدا عشقتوا تلياني أول ويسلا ما يرسل كرو سقو فينا الجوا كوريلي طبعا هذا جيرو إيموبيل ووريان بحبوسك وحب حي غرازيانو بيلي أو بلاد كلن كورا مركلة بدلوا وحناقي حلو دم لك سعر إيموبيل بلتول ولا جسوا تقد طبعا إذا إيموبيل يوريه إنه عاسي بلوتي هذا قول لي حلو كمعاون كران إنه إسبان كسر مرة والله إن إبراهيم مش هتعود محلي هذا بلاد مركا إيموبيل هذا اللي بدو قولوا لي بلاد إنه وكحناقي وحيد بدل كله هو بدل إيموبيل إيموبيل حكتو سيستا إنه كواليتي أو دستان اللي هي سجل استريكر في عيني هاي سفيل هذا وديله محلي هذا بيل لأنه حد يكره خلده وحناقبه محلي هذا بيل لما كبدي سواء كي إيموبيل مركع ركض دار كيسة وحاول دعكرتي إنه إيموبيل هرايو معلك أيه كشر فيه بيل هر مرسي إيموبيل هذا حد يكره جانس وين هو تاني بيل حناقه بيل رقم حنوك رقمي محلي هذا إنه معلك لا أفقفه وحين تسيس هذا بيل وحنا جعله إنه عيار تانو كله داوناي إنه خلدنا إنه زايد وسيء وجانه محلي هذا عيار تيجي اللي جوجو بدله وعلى ذا إبراهيم ديفرنت يكون جرب مركز عيارته يقولوا بدل أول شيء نايو إيوه مركز عيارته يقولوا بدل وحبك ما وايد لين على جرا ولين لسنا على جرا على جاي لنا مركز عندي أنا بقول أرين هذا وكو وكو رقمي إيموبيلي بروتيلو عندي كلا ولي وحو كدة على ما يصير وسو كلها تشويس كمحلي هذا بنجيكا ما دي كده فاست تشويس إيموبيلي وكوريا بروتيلي وحيل ده كوه وريرو كلي محلي هذا ليفربولو إماده لونو كوبا بحاي ولي مسجد كريس نجي جول شيء سليج كأول اليوم مركب عندي كرا بروتيلي إنه دادال بدن سمعي واسود حركو كرتو كصقله إنه إيموبيلي كقبضة جانسكا شقك الواعي ذا تري أنا ولي دفاع إذي وهي لا يو تا يوفنتوس طبعا بنوجي يبرزالي يجليني إنك صور راميولي وسرعة مركان ولي مع الفنجورو في علاقة بيارتك أنتونيا كونتي ستحت الدفاع مرنا شن نغنيسة طبعا مركا دواية تريقة اللي قدروا قاب كان سيقولي ترياني مسعيار كان نسل هذا الدفاع والله يرتا قاب كان كوحات اللي أنا مودي ليلاين قاب كان بدأ هذا دونك صوهر مري يكوحا مد ليلان قاب كان قاب كان مركا في رسيد بقولك يار دي قرونك وكوحن يهي إن كوحة محالي لها أولوي سدحني إنك دارت هاي إسفهنك وأبسيتك وليا خلاداك إيمانايا وحاكا لو نبكو جرا ويرركا سبوت بضان مهستان ran waxa support badan u heleen meeshii kooxii kale labanina aalaha ka soo support gareeyayso noobaha labanina aalaha ka soo support gareeyayso hadda waxa noqonaysa labanina kaliya ayaa
على هي دان هيستا او مرنا نكونايا فول باك مرنا نكونايا 7 يا 11 نكونايا مرنا نكونايا تري مرنا مركا وحا جيرتا ان فيرميشكا ان هان ويلا ادق يحي محالي يرا دا كو حبدنا اسكو دايي معلق فان قال اسكو دايي مانشستر يونايتد ويسعون ويسي اونلي وحاس دي كرا فيرميشكا وبوس بل نكون كرا مركا عيارتو الا هيستيد او 1-1 كا اما هوري 3 عيارتو مركا سيدا ميزي نيمار سواريز او كلا دا هيستيد ايا وحان دي كرا markaas ayu firmeeshii kaas noqon kara laakiin sida hadda talyaaniga ay kulli qabahan way ku badiyaan laakiin firmeeshii ila adag waayay mana shaqeynayo marka kooxaha ka hormaatid Faransiiska Spain Jarmalka oo kale khaladaada ka imaanay difaaca marka waxa la sii karaa ciyaartooda Banuji iyo maxaa ilaada dibe ku noqonaysaa inay difaacaan offside Marco Verratti ka war Marco Verratti soo laabashadiisa very important way waa ciyaartoo sida uu dheelay Spanishka waxaan ku magacaabo kara sida Xavi iyo Iniesta oo kale inuu dheelo passaska gaagaaban Bruno inuu qabsado kor fiiriyo PSG aan ku daawanay Bruno giisa hadda injury badan oo waxa jiray maxaa xulka uu uga maqnaa iyo xagaba maxaa ilaada PSG marka Verratti technically boss Pirlo buu xigra wallahi horta uu buuxin kara qaab ahaaneed laakiin Pirlo waxa lagu yaqaan Bruno yasha kor oo noobayaasha iyo Verratti binoon gaas uma badna laakiin wuxuu ka caawin kara in baaska dhexda laga wareego oo qabto wali information ka saddexda marka dheeriso kale waa u baahan tahay midfielder sida Verratti oo kale oo kubada karsooni leh aan kubada laga soo boobi karin oo area-da aan ku khalkhalin marka waxaan dhigi karaa Verratti uu caawinaya waxa maxalliga tan soo laabashadiisana wax weyn waa hagaag talyaaniga dabcan waxa ugu rubiyeen xulka kubada cagta ee dalka Spain oo lagu xasuusto koobkii adduunka ee 2010kii inay ku guuleysteen Spain toddobaadkan iyaguna waxa ay gulka gaareen kuna la ciyaareen xulka Albania oo isna wadar ka dhigay groupkan G waxaana Spanishka lagu naaneeyo La Furia Roja ay 2-1 ku garaaceen xulkaasi Albania xidigaha ka yara Premier League ee Nolito Manchester City oo safta iyo Diego Costa oo yara kooxda Chelsea ayaa 2 gool siiyay kooxda qaranka ee dalka Spain waxaana hadda ay isku dhibayeen xulka Talyaaniga aanu daawano ciyaartaasi Spanishka ay 2-1 ku garaaceen Albania waga xulka Spain ayaa ahaayeen oo 2 gool iyo waxba ku garaacay xulka Albania Diego Costa jersey uu saftay goolka koowaad ee markii uu baas wanaagsan ka helay David Silva halka Nolito uu goolka labaad ee Manchester City u ciyaara isna waxa uu baaska caawinada ka helay na Jamon Real oo isna Arsenal u ciyaara ciyaartooda goolasha baasi ku dhaliyo doonaan Premier League ay ka yaraan shabalaal Spain ka waran wallahi Spain aan Ibrahim Ali waa tahay waa xul aad guushiisa sanadaha ugu dambeeyay socotay mid kale wuxuu kooxay dheer yahay maxaa la yiraahdaa waxa u soo baxay sanad walba waxaan la waxyaabaan la yaabay ah ilaa 25 ciyaartoy walaal maasha kooxaha kale ama ingiriiska oo kale ama Brazil oo kale barbaleen uu heesto first 11 inay soo saxaan laakiin isbeen waxa sidii kara ciyaartoyda dhexda ka dheesha ciyaartoyda difaaca in boos kasta Ibrahim Hasdai laba qof adeys isku haysan inay saddex qof isku haysto waa sidaa sheegtay booska tisa gadaal loo celiyo kulankan oo PK la ciyaaray difaaca dhexda Ramos number 2 ayaa loo ciyaaray number 2 dabcan waa booski uu ku soo caan baxay dhexda Koki waxa yaray Alcantara oo Thiago Alcantara oo u ciyaara kooxda Bayern Munich Iniesta Vitolo iyo Diego Costa Nolito bedel fadhiye ma muddo in shaxdi Dalbeski caanka ku ahaa ciyaartu isku mid inta badan adeeg si jiray inuu macallinkan la batay oo hadda macallinka cusub ee xulka inuu wax ka bedelay wallahi taasna meesha ku jirtaa Ibrahim waa runta maxaa yeelay dhah ciyaartooda maxaa la yiraahdaa sida Montreal oo kale in laga soo tago way adkeed marka hadda waxa Montreal loogu wacay asagoo ninka goolka baasay ah in David Alaba uu maqnaado oo dhaawacmay ha mid kale wuxuu macallinka kale bedelay ciyaartii talyaaniga oo uu arkay inuu change sameeyay maxaa yeelay marka xulka noocaas oo kale Ibrahim Hesitid mar walba maskaxdaada waxa ku soo dhacay sidee kuwa kale isku waadan sidee booska u kala bedeshaa qaabka difaac marka uu soo laabto ninka la yiraahdo Ramos waa ciyaartoy fudud ciyaartoy weerarkiisa fiican yahay crosskiisa fiican yahay wuu ka dheeli karaa right back laakiin marka uu soo laabto Busquets oo loo celiyay maxaa la center back loo celiyay oo inuu la dheelo PK way adag tahay ani aan Busquets oo nin soo weynada ah Bruno-giisa slow yahay PK ina yahay ciyaartoy slow marka waxay noqonaysaa in labadaas ciyaartoy oo slow ah ciyaartoy haday ka soo horimaadaan Francisco kala Gamero kala orod badan inay dib noqonayso inay maxaa la yiraahdo Rukis been ku saas ku difaacaan marka future ha waxaan arkaa in Ramos uu ku laabanayo booskiisa laakiin macallinka uu markaan barooba ahaan ay ka ahayd inuu right back ka helo aniga ahaanna waxaan sidii la marka Bellerino kale uu Spanish yahay uma baahni darnaa in Ramos right back geysi marka Bellerino kale ahayn kartid oo vision fiican orod badan baaska yaqaana on time ku tagaa goosha box to box hadda bilkuwaat waa laga soo tagay laakiin
خوان فرنا يا عيارة كوجي الحلقة وادلتي كم تريدوا يا رأ أنا جاهن إيدي خوان فرنا يس بكلتة بالرينا كور مرسينا بحاجة اللي خوان فرنا يس بكلتة ويكون في عيني دينا الدفاع شذا إني يكون ذكاء دفاع ذا لكن وحاب بنوني هذا أبضن بنوني كان هذا عصري قاعد يشوف إن رايت باك اللي جاه له قولوا إنه صميم ومحلي هذا نوبة هم ركها ستيد إسبان شوكولات ديو كوست وكله وبربلم كجلسي كهستا إن يس بكلتة وكله لا بد إنه عمر بمدلا صاروا يفن في جوسن كهرين عاوين بدن او كودا ميستري لاوا دا ميستري وناكسن ماركا سيده محليرا موريال كل اي بلرين ماركا هيشيد مر ولبو كونتاكتي لا سمينايان استريكركا وخا ايمانيسن ciyaartooda midfielderka dhexda lagu xayiro oo kubad adag lagu la dheelo oo dhexda tahay noqoto in full backan wana taqana kubada taariikhda full backida soo maray Roberto Carlos Cafu maxalla Salgado Nicolò Ligieri waxay ahaayeen Ashley Cole ciyaartoy full back ah ومر بكم مسؤول لها قوشة ماشة كإيمانس هايقو الدفاع الشغضو ذا نعلي اللوين لحظة إنيستا ديفيد سيلفا مركا لغسو تايا كوكي و الكانترا يكو عصباح له كوكي أتريتكو مدريد معاني الكانترا إن حد قازي فرصة الله سيو ملو بحنا والله هو اللو بحنا يا روان إن فرصة الله سي لكن ماشي وحاو لبكي جرام تخلا ويران هذا دحلو حنكو حساب كرا طبن عيارتوي هو إزواد إسبانيشا ودن كاسو رشي ونيك فرصة نيك لما كان فيرس أكا فرصة مليدن هذا كزولا محلي ذا ماتا نيك اللي ذا إسكو فبريغاس إنيستا سيلفا هريرا أصلا ذا كو حكا لسيد إنجليزكو كلاما عيارتوي ذا حلقة سيا مرمر وكو خوان إسا محايا يلده ويا كانا كوبدة نحنا بروفيشنال واي قابك لو قبصد كوبدة قابك لو سوجستو ماشو أهدانجر إيريا أو عيارتوي ذا يكو بضان تهي أولويس نحنا سيدة بالياشة إيزي وتهي إيزي وماها نحنا واي أولويس دانجر إسبانيش كو حاسدي كرابو إكس باد من فيدنا بليرا وأدون كتيم كو هستمالي مركا الكانترو كان مركا بروبيسيت إن يستو كلا معلمين تيو كنح جرائي سيلفا باساس كي ديبايان أو لياب كلا وجيدي waxaan sidii kale waxaanu ku sii barnaaya oo aan ku sii perform garan karaa waxaan ka hadlaynaa dabcan sawirka meesha ka muuqda Spain iyo Italy mid todoba dhibcood ay leeyihiin waa groupkan ay ku kooban jiraan hal xulay ayaa toos soo bixi doona mid code playoff ayuu aadi doonaa taas waxyaabaha laga wada sugi doono ilaa iyo October sanadka dambe Isra'eelka wareegan kooda soo dhamaan doona Albania lix dhibcood ay leedahay groupkan xaaladiisa goor والله هرت الجروب كان حالي هذا وعملت هاي مثل كلا فيفر هان أنا جاهن فيفر كي إسباني إيطاليا زي إيطاليا إني تامد بلوف كأليس محي اللي مركا إبراهيم في ريس إسبان أود هذا ممكن كوبا ده حقوقي ما كرتا أود تيم كان ليه لكن كوبا ده سكست أود عكرتا مرمر حارك كرتا إسرائيلي إني كو إماتو أما إماتو ألبانية وواحد هذا النسبة إيه دومان لكن إسبان حرك إيه هسته إن جريج سيدا يقول لي الجرين كرتا يرتوا هذاك ما قلنا ذا تلياني بقول ما دي الجرين كرو يعني فاست 11 كي يقولوا هلو فاست تشويس هي هذا اكو هذا مركو حسدي كره اسبين ان نمبر 1 تاعي كوحدان تلياني ان نمبر 2 تاعي انا هان رايي كي جرد بيكي او كم دفاعيده او عانسن كوبد عقتي دلك اسبين با ايا كو دواقي انو عيارها عالميغا وعيار عالميغا خولك قرنك او كفريسن دونو مركي سو يلادن عيارها دونكا اي لو قبن دونو روشكا 2018 كا waxa ciyaarahaankan sanadihii ugu dambeeyay ba hareeray arqalada badan oo kaga imaaneysay taageerada Spanishka taas oo la xiriirta fikirkiisa ah inuu cadeystay inuu doonayo gobolka Catalonia ay ka goodo Spain intiisa kale isla markaana dal madax banaan uu noqdo gobolkaasi oo dabcan kooxda Barcelona ay ka dhisantahay magaalada Barcelona xarunta gobolka Catalonia waxaana uu kimid ah ciyaartoyda Fracoteriska si public ah u sheegay in Catalonia xornimadooda ay doonayaan waxaana arintaas ay keentay in taageerayaal badan oo Spanishka ay taageernimadooda kala laabtaan una arkaan ciyaarahan aan daacad u ahayn ciyaarista xulka qaranka Spain ama wada jirka dalweynaha dalka Spain arintan ayaa timid hadda inuu ku dhawaaqo inuu ka fariisto isagoo waliba 17 jir noqon doona 2018 ka maadaama hadda 19 jir uu yahay kadib markii la sheegay in kulamadii ugu dambeeyay ba uu ku ciyaaray fanaadiisa qaranka oo dabcan laga fujiyay taambo ama ba calaamad garabka ka dhiganeed oo calanka ahayd waxaana sidaas uu sameeyay ciyaartoy kale laakiin isaga aad social media ha iyo lagu weeraray oo ciyaartoy badan ay ka hadleen iyo taageerayaal badan waxaana uu sheegay inuu u sii dul qaadan karin eedeymaha kaga imaanaya dadweynaha Isbaanishka sida dirsidna ciyaaraha caalamiga uu kaga fariisan doono Gerard Pique oo aan aad controversial u ama hadaladiisa inta badan aad u badan yihiin markay timaado kulanka adag ee loo yaqaan El Clasico ee Barcelona lixmara iyo arintan qadiyada gobolka Catalonia arrimaha siyaasadda la xiriira shakhsiyan bandhigiisa xulka qaranka iyo natiijada xulka qaranka waxa uu dhimi kartaa Bike walaal horta sheekadan waa sheeko oo aad u adag maxalliilada oo media ah badana ku saleysan iyo Catalonia siyaasadaha ka taagan maxalliilada wadanka Spain laakiin marka uu soo laabto Bike iyo awoodiisa
يوم حالي إذا قابك وانفع عاي وحولك إسبين وحواي يرتود أن داونا مدد وحواي أنت كبد داونا يرتود واقل قبضان إكرني شوي سنتر هافك محايا لده وحواد وفكوس كوسارا يرتود سلو أهواي أساقا ما أورد بنا استريكر كما ديه كرا أورد عقوقة بنايا ما أن يرتود فضيتك وحقوقة عادتا لكن حوها يرتود مركا عرقتيد كبد ديسا always مهمة أوتهاي لولك ومسؤولية دكي هاي aran ku siinayn strikerka aan oo galaanin inuu strikerka mar walba la kulmo goalkeeperka sida ciyaartooda hadda David Luiz oo kale waa center half fiican oo fudud yahay laakiin always wuxuu dhiiba muhiimadii uu dhiiba asagoo rabo inuu ku jaalan jigareeyo kubada meesha taala ama strikerka uu ka qaato marka BK awoodiisa marka fiirisid farsamadiisa baaska ability uu inuu kubada baaso vision kiisa strikerka uu la soconaa dhulka offside-ka suu dheelo waxaan sidii kara 20 ka sano ciyaartoodu ugu aqliga badan waayay wuxuu u dheeli jiray hadda dib u laabto kooxda Manchester United oo aan taageeri jiray oo maxaa la yiraahdaa ka waayay James fursad badan ka weyn maadaama Fidji Ferdinand oo ka aqliga badan rag waaweyn ay ku jireen uma arkin Ferguson inuu yarkan ninkan jaarsiyo laakiin Guardiola ayaa wuxuu ku guuleystay inuu ciyaartoy waaweyn sida Puyol iyo Marquinhos oo ka dheeli jiray Boscas uga bixiyo oo fast 11 ka ku aamino kooxda maxaa la yiraahdaa Barcelona isagana masuuliyadda lagu aamino ka soo baxay ilaa hadda ceeb hal mar iyo laba mar waa iska leeyahay inuu qaladaad galo laakiin focus ahaan kubada base ku difaacanaayo sida uu goalkeeperka uu la communicate gareenaayo oo kubada goalkeeperka dhaxaya baaska soo dhisitaanka kooxda weerarka soo uga qayb qaadanaayo waa very important arintan lagu haysto dabcan oo hadda lagu eedeeyay oo in fanaanada uu ka fujiyay waxa saameyn weyn ma Ramos horuu sameeyay deegaanka horuu sameeyay waruntaa ma laga qaldayaa isaga markaa waruntaa maadaama ninkan uu ka soo jeedo ciyaartii Barcelona uu yahay oo Catalan gobolka uu yahay media mar walba uu meeshii dibka ka haystay uu riixayaan sheekada laakiin ciyaartii badan ay iska fujin jirtay kama aha inuu xulkiis been nacay mise wadankiisa nacay qof wadankiisa nacay kara ma jirto marka waxyaabahaas normalka ah siyaasadahan ku riixayaan marka erayga BK ka soo yeeray hada media aan qasaaray inay u keen doontaan jacla xulkiis been eriga BK ka soo yeeray oo ah inuu retire gareen doono 2018 ka oo hadda nin 32 sano jir yahay markaas uu noqonaa 32 jir uu noqon doonaa in markaas uu noqo maxaa la dib ay u keenay dadka xulkiis been mid kale waxa arkay xulkiis been boosas badan oo soo baxay oo saddex ciyaar ku tartanto marka fiirisid meesha BK ka dheelo center half ka qaybta baaska wuxuu u qaabilsan noocaas ciyaartoy ah oo hadda ilaa hadda banaanka yaala Spanish kuma soo bixin. Aparta ayaa u soo tababarno iyo ah maxaa liidada. Barcelona u dheelo. Isaga isku type ma Ramos. Ramos isaga wuu ciyaari karaa. Maxaa liidada. Isaga laakiin lama heesto booski soo kale. Marka ay loos gareen toonaan BK kale oo very important waa. Marka uu ka fariisto koor sabreebkan kulamada ayaa dhici doona dabcan. Koobka dunkan waa adag yahay. Isaga saameyn ku yeelan kartaa bandhigiisa maadaama isaga taageerayaasha baan isku xirneen. fikirkiisa hadii aanu xulka ka fariisto aanu ku qanacsanayn inuu sii ciyaaro arintan hadda soo baxday saameyn ku yaran kartaa in kursi ka dhigan loo diray marayo markii lagu eedeeyay waxyaabaha soo kale oo adigana u dheeleysid sida qalbigaaga wadankaaga u dheeleysid waxay media-gaas koos garan kartaa ama criticism-kaas waxyaabahaas ugu sheegay uu koos garan karaa in ninkan uu moral ahaan sidoo hore u ciyaar waayay laakiin isma dhahay in maxaa la hadda kubada ku soo biiray waa cunug yar oo ma aha waa nin hadda maxaa la soo tagay afka la sii galay marka waxaan jeclahay inuu focus ka saari doono ciyaaraha u dhiman iyo farsamadiisa iyo qaabka uu isbeen u caawin lahaa ciyaartoy kasta isaga Ibrahim ku raadinaya inuu magac ku yeesho waxa ay ugu mahadsantahay Aisha Balala ciyaaray todobaadkan la ciyaaray waxaa bandhig shakhsiyeed ka muujiyay Cristiano Ronaldo oo dabcan ah xidig weyn oo dhinaca kubadda cagta lagu xishmeeyay xulka Portugal ayuu hoggaamiyaa waxaana xulka Portugiiska ay ku badiyeen 6 gool iyo waxba todobaadkan oo xulka Andorra ay ku garaaceen 4 ka mid ah Cristiano ay dhaliyeen markii ugu horeysay xulku ka soo muuqdo tan iyo bishii July markaas oo xulka kubadda cagta ee Portugiiska ay ku guuleysteen koobkii qaramada qaarada Yurub. Hadaba markii hore aynu daawano muuqaalka ciyaartaasi goos-gooska ee Cristiano Ronaldo 4 gool uu ka dhaliyay. Waa Portugiiska 6 gool iyo waxba ay ku badiyeen Cristiano Ronaldo ayaa 4 gool ku laabay markii afraad uu hat-trick ku dhaliyo xulka kubadda cagta ee dalka Portugal oo ninka ugu goolasha badan. Cristiano Ronaldo dib ayuu soo laabtay gool ayuu gaarsiiyay Portugiiska kulankii hore uu ka maqlaana waa laga adkaaday Shabalala. Wallahi laacibkooda weyn waayo laacibka adduunka ahaa. waxaan muhiimada ugu muhiimsan maxaa la yiraahdaa markuu ka maqan yahay oo jeeda in laga raayay markuu soo laabtayna in muclaha goolashaan uu dhaliyay muhiimka ah Portugal aad ay ugu baahantahay Cristiano
waxaa adduunka la yaabay in 32 sano ninka uu jiro wali aalamintiisa shoot kiisa space kiisa wixii sare isma dhimin marka taas oo ku tuseysa oo uu ah 10 ciyaartoyda yare soo kacaaya in ilaa 32 sano uu aalamintida ku dhex jiray asagoo caan ah lacag helay waxa la yiraahdaa magac walba gaaray best player door jeer noqday marka waxa ka wadaa Portugiiska aad ugu baahan yahay waxyaabaha lagu heesan jiray Ronaldo inuu xulka Portugiiska wax u qabto meesha Real Madrid iyo Manchester United uu wax uga qabtay marka waxyaabaha lagu heesan jiray Ronaldo inuu ceebtaas ka qaadan jeclahay uuna Euro u qaaday xulkiisa Portugal haddana uu sameynayo inuu World Cup u soo bixiyo jaanis badan ay u tahay inuu World Cup ka qaato sanadkan oo ku guuleysan kara xidiga adduunka dabcan oo ku guuleysan kara jaanis badan wata Euro qaaday Champions League uu qaaday inkastoo ay dhahayn maxalliga analistika lixdan bil ugu dambeeya inaa sheenist inay qayb ka tahay maxalla boolo oo dah afar bil Switzerland lix dhibic leh for Iceland afar Portugal saddex leh laba kun ay ciyaareen Portugal karantkooda laga rabaa Soomaa walaahi Switzerland maadaama ay ciyaartay hore loos gareeyeen ciyaar kale ay leeyihiin waxaasii kara Portugiiska lambar 1 ku imaan karaan inkastoo Switzerland ay sahlanayn laakiin Jans Weston always in soo baxaan waagaa kulamada kale ee la ciyaaray toddobaadkan ee koobka qaramada qaarada Yurub labadii maalin ee ugu dambeeyay waxa kamida xulka kubada cagta ee Welsh oo hal iyo hal gal xulka Georgia Moldova oo iyaguna gurdada saddex ala kala kulmay Ireland ciyaar group D ka tirsaneed Serbia Austria 3-2 ay ku badisay xulka Serbia Israel ayaa group ka G laba ala kaga badisay Liechtenstein marka laga soo tago goolaha Spain iyo training ay gaareen waxaanu ka sheekeynay group ka kale ayna Croatia ayaa gool waxba ku garaacday Finland halka Ukraine 3-2 ay dirtay Kosovo markii ugu horeysay dal ahaan UEFA hadda ay ixtiraamaysaa ma ay aqoonsanayso dhinaca kubada cagta Iceland ayaa bandhig fiican si wadata oo lix dhibic leh waxaana laba yar ku garaacay xulka Turkey oo isagu daala dhacaya oo laba kulan hadduu ciyaaray laba dhibic oo kaliya leh sidoo kale ciyaarahaasi sabtidii kulmadaas waa kulmadii xadda la ciyaaray kulmadii sabtidii la ciyaaray ayaa sidoo kale ka mid ah xulka group-ka C marka Jarmalka laga soo tago Northern Ireland ay 4-1 ku garaaceen San Marino halka Azerbaijan hal iyo bar ay direen Norway group-ka E Armenia ayaa 5-0 gool daraa kala kulantay Romania halka Montenegro ay iyaduna 5-0 dirtay xulka Kazakhstan Poland iyo Denmark ayaa isku daalay 3-2 Poland ayaa ku badisay xiddigooda weyn Robert Lewandowski ayaa 3 gool badhaliyay group-kan Fna England ayaa 2-1 kaga badiyay Malta Daniel Sturridge iyo Dele Alli ayaa goolasho dhaliyay Scotland iyo Lithuania hal iyo hal ay galeen halka Slovenia ay gooli waxba ay kaga badiyeen xulka Slovakia Ingiriisku lix dhibcood ay group-kaasi ka leeyihiin waxana ku soo xiga xulka kubada cagta ee Croatia kulmo kale ayaa caawa la ciyaari doonaa waxana ugu adag kulanka dhexmari doona xulka Faransiiska iyo Netherland kulmada caawa ee qaarada Yurub ee la ciyaari doono sidoo kale group-kaasi Faransiiska iyo Netherland marka laga soo tago waxa group-ka ku jira Sweden iyo Bulgaria oo caawa ciyaari doona Belarus iyo Luxembourgna way ciyaari doonaan Andorra iyo Switzerland ayaa ciyaari doona Portugiiska Navarre Iceland ayaa wajihi doona halka Hungary ay Latvia wajihi doonto Bosnia Herzegovina ayaa la ciyaari doonta Cyprus Estonia iyo Greece Gibraltarna waxa la ciyaari doonta xulka kubada cagta ee Belgium-ka dabcan sagaal group ay ka kooban tahay qaarada Yurub dalalkooda ka tirsan 4 ta oo group kasta 6 dal ay ku jiraan group kastaana 6 dal ayaa isku arki doona home iyo away oo xulka ugu dhibcaha badan oo group kasta ka soo bixi doona haddii Yurub taasi ka gudubna Afrika ayaa sidoo kale sabreebkeeda la ciyaaraya qaarada tan Afrika oo Soomaaliyana ay ka mid tahay kontan iyo 3 dal oo Afrika oo ku mideysan xiriirka kubada cagta ee qaarada Afrika ee CAF loo yaqaan ayaa sabreebkaas ciyaara waxana laga doonayaa Afrika kaliya shan dal inay uga qayb galaan koobka adduunka 2018 saddex marxaladood ayuu soo maraa sabreebka qaarada Afrika wajiga koowaad ee sabreebka ayaa waxaa ciyaara xulalka ugu liita dhinaca rankiga marka la fiiriyo 26 dal ee kala horeynta FIFA ugu darajada yar ayaa waxay ciyaaraan kulmo nakaado kala baxa Soomaaliya ayaana ka mid ah oo kulmadaasi wareegaasi knockout-ka 13 ka soo gudubta ay u soo gudbaan wareega labaad oo iyaguna kulmo knockout ah la ciyaara 27 dal kale ee rankiga koowaad ku jira 20 dal ee kasoo baxay sabreebka wareegaasi labaad ayaa hadda loo sameeyay shan group oo min afar ka kooban waxana shantaasi group marka group kasta ay sarkaan ay afarta shanta xul ee ugu sareysa groupyadaasi group walba xulka ugu sareeya uu toos u aadi doonaa dalka Ruushka wana wareega saddexaad oo hadda la joogo xulka guusha gaaray waxaa ka mid ah xulka Masar oo kulanka koowaad hadda groupkooda badiyeen oo laba iyo hal ay kaga badiyeen xulka Congo oo group E ay ku jiraan Senegal ayaa sidoo kale
labiye barka ga badisay cape verde halka group kugu adag yahay algeria cameroon nigeria zambia ay ku jiraan nigeria labiye halka ga badisay zambia kliji ehnaajo iyo alexis iwobi oo ciyaara manchester city arsenal oo labadooda tan jira ayaan gool shuudhay xulka eagles nigeria algerian halyal cameroon la gashay ciyaar aad u adag sudan iyo algeria goolka u dhaliyo dabcan mehrez iyo sulaiman ayaa xulkaasi kamida group kaas hal dal oo kaliya ayaa laga rabaa tunisia labiye baray sidoo kale gini kaga badisay sidoo kale xulka kubada cagta Congo DR ay afriya bar kaga badisay Libya halka Ivory Coast iyaduna group adag ay ku jirto saddex xal ay kaga badisay xulka Mali shabalala Afrika Afrika Nigeria diyan calaamadani Iwobi iyo Kliji Ehnaajo bannik fanaa mujinso wallahi waa Nigeria horta oo lagu yaqaan Afrika kooxaha ugu caansan markay la fiiriyo maxaa la wuli kaabtiya dunka mid kale xul ah Afrika kaliya xul u soo baxo ciyaartoy badan oo maxaa la yiraahdaa muhiima oo maxaa la yiraahdaa kala lidan marka waxa sidii kara ciyaartoydana waa ayaga teenager ah oo hadda la soo galay maxaa la yiraahdaa sida Immobile oo 20 sano jiro ninka kale Inaki in ay goolasha soo kala u dhaliyaan waxay rajo fiican siinaysaa Nigeria Zambia kubadisay away marka waxa sidii kara ciyaartoydaas ciyaartoy aad u muhiim ah waay waxa kale oo jira maxaa la yiraahdaa Maxamed Salah oo isagana aad u sheegay oo laba gol dhaliyay Egypt oo maxaa la yiraahdaa kooxda Chelsea dheer jiray waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah in Maxamed Salah maadiyada kooxda Chelsea ku soo biiray lix bilood gudahiisa in loo loogu diray ciyaartoy aad u fudud dhaqaaqiisa fiican yahay gool dhalintiisa ciyaartoydan kale hadii ay heshid Afrika ama kooxaha Yurub ay ku heshid waa ciyaartoy aad u muhiimsan marka waxaan sidii kala xulalka sida Senegal oo aad gool qurxan ku badisay Sadio Mane yahdii fiican oo laacib Liverpool ah oo isagana maxaa la yiraahdaa ka qayb qaatay waxaan sidii kala Afrika kooxii Nigeria Senegal Egypt kooxa la yaqaan inay wali ka ma imaanayaan oo rajo fiican ma siiyaan wali ka Soomaaliya sabab ku ciyaartaa laakiin waxa laga yaabaa dadka inaanay ogeyn wareegii koowaad ayaan ku soo arnay Rwanda ayana aan soo reebtay wagaag markan hadii aanu eegno xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska oo dabcan Soomaali badan ay taageeraan waxa ka soo baxay war weyn macallinka xulkaasi Gareth Southgate oo si ku meel gaar ah u tababaray caawa shir jiraa uu qabtay gornoweedna waxa uu sheegay in kursiga keedka uu gali doono Brito kulanka Slovenia la ciyaar doonaan kabtanka xulka qaranka Ingiriiska Wayne Rooney arintan ayaa imaaneysa kadib Manchester United oo keedka ka galay saddexdii kulan ee ugu dambeysay waxaana hadda Rooney uu weyn doonaa booskiisa xulka qaranka oo ciyaaryahanka ugu safashada badan xulka Ingiriiska marka laga soo tago gol hayaasha haddaba Rooney ama u qalmaa in kursiga keedka xulka Ingiriiska la galiyo bandhigiisa waa sidee waynu eegi doonaa laakiin aan dib idiin xusuusiyo Rooney inuu yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka Ingiriiska ee Three Lions loo yaqaan kontan iyo saddex gool ayuu u dhaliyay tan iyo 2003 iyo xulkaas ciyaaray aynu daawano 10-kiisi gool ee ugu qurxda badnaa waa Rooney 10-kiisi gool ee ugu qurxana ee xulka qaranka Ingiriiska u dhaliyay 10-kii sano ugu dambeeyay ama 13-kii sano ee ugu dambeeyay xulkaasi ka tirsanaa hadda waxa lagu wadaa in uu seego ama kursiga keedka galo macallin Gareth Southgate sidoo sheegay shabalala Rooney kursiga keedka inuu galo maxaa soo wallahi Rooney haddaba sidaan goolashiisa ka aragnay Ibrahim waxaa la yiraahdaa wuxuu ahaa weerar caan ah oo laaciba xulka Ingiriiska la rikoorka jabiyay goolasha marka hadda waxyaabaha la isku haystaa waxay tahay ma aha gool dhalintiisa inay liidato ama waxyaabihiisa kale wuxuu sheegtay inuu ka dheelaayo booskan dhexde marka sida hadda aan u jeedno taatikada lagu haystaa waxay tahay inuu Rooney ka dheelay midfielder oo ma booska dhexe Ibrahim ka dheelay markuu midfielder ka dheelayna in ay dhacday in maxaa la yiraahdaa midfielderka uu ka dheelay Rooney in ciyaartoy professional oo dhexda ka dheeshay inay jiraan marka ciyaartoyda oo professionalka oo ka dheeshay dhexda ka dheeshay jiraan waxaa dib noqonaya Ibrahim in booskaas lagaaga fiicnaado haddaan ku fiicnaan weys mid kale waxyaabaha macallinkii hore hadda Sam Caladay baxay ka yaabiya waxay tahay ninkii noobaha ahaa ee halyeyga waddanka ahaa inuu dhaho inaan dhexda ka dheeli karaa oo positionkayga midfielder waay marka sida ugu jeeday screenka waxa ciyaartan waxyaabaha uu sameeyay waxa kamid ah 187 jeer uu taabtay kubadda ciyaartu dambeysay ciyaartu dambeysay waxa hadda waxyaabaha ku heystaan analysiska waxa kamid ah 187 jeer asagoo taabtay waxa u badan tahay inuu kubadda ku taabtay area-da half-kaas half-kaas kooxdiisa maadaama laga rabo midfielderka dadaalkiisa zaidka inuu half-ka kale oo position-ka half-kooda uu ku sameeyo mid kale waxay leeyihiin half-ka kale xataa goolasha uu baasaska uu ku taabtay ma aha mid danger box-ga geliyay sida ay ku tusaysana box-gan muusan imaanin oo ciyaartoydu aad taqaan professional-ka imaadaan marka waxaa is soo taraya eedeymaha Rooney loo hoosto oo ah
confidence is in us. لكن عيارتنا حوك عياري قد كده هولينج اللي هذا مرة راح عشده للدبع سبي يوردن هندرسون ويساك تجنا يس وارنتها وحاب الله يا بابا وحسمي بقول سديتني تضو بس ماك سؤال شيء سويديان إنجليزي وحيتها يعني ماك أنا لسيس كا إن بقول سديتني كان لقى واي هل بنوني حتى أوكي بل كي بس أو كسمي هرا أو بس قولوا شيء بورتن تجينا أو بس ما بس ستورج إيجارتو إيجارتو ده هرا كده شوبن ماك بوس كان كده ريستيسا مسروني وصل لابي نوبة يوسيد الروي خان قرش كل حبنا ودل له هاتو نوبة كوصل لابت الرجل ليه ماركو حليين معلن كيعرفت أن ليس كده ما دام إن كان بوس كان وش يكتي بوس كان لوح في عن كسمين لا يهي وحاجانس له إن لسوع اللي عيارته إذا مفيد كاسيد درينك واتا جاك ويلشا إيريك دايا أو آد ووكرسون له إنه مفيد كان كبد هليس هيك باصان برامج قبل قبل روني كوبي طبعا شوط أيو سمي مركز لقى تهرع طبعا كقولنا يقدم بيحرك قرن كإنجليز وأنا نك وقبلا لابد إني أكون سحقتا ودانيال ستاريج يو هاري كين أو يجون من طبعا شوط سميان مركز نعاس لقى في ريوت كوبي طبعا كاس كلنا أفر كلنا أيو وحول عيارة ويركا لح كلنا قد كده ماشي سو أكون أكسين ياي نعباس قد كده مركز اعتماده ونك اللي بعد أقول باس تبدنا طبعا كقولنا يقدم بيحرك قرن كإنجليز كوشم بقولي كنتر باس أيو سمي وحنا كلية قبلا يوردن هندرسون والله بقول لا تنسي ديت باسمي باسك صح ذا ما أكريت كل إذا لو لدا ماستر هم قفكي لو ترى قالوا جارنا وح اسمي شديت نشر بقول كيبا إنه لدا ماستر باسس كيسوان نك أفراد كلي وح كون أكسن نك على قم جاب إريك دايا قد كده حار روس باكلي يوردن هندرسون يوسي وولكوت مركا ستاتس كاس لفيريو داتنا ستاتس كا وحمد دائن أنو سمين انخرطات بدن وكسيكت كوكلا مركا أنا أدا فيري ست يرتوي جروني وحياه بعن زايد كا ميديا يوضبك عذي يبنوني جيس وصنعهم عذي ما هن عيارة عاد مصيفك حولك إنجليز مركا لا فيري لكن وحواي وحياه بعن يتبنى يانا وحيت هاي إن حول كان وي مادي يوردي أصدقوا حول عاد ويسترنجا كوحدة لسطع يرتوي بدن كسوب حين وكوبك قاتي يرتوي في عنه وصباح ذي مركا إنا ريبتو وطن كلا رئيس لان وقاتق عن التاريخ ذيس ببلش كيس آدو يريهين مركا حلين إيس لان مركا يريب يسي حركا روني يحو كده إلاي من فيدا الرور نحدو كده إلاي مركا كوحدا اللي يرادو إن حال يرادا حدا لك عيارتان لغو هستنا نحدو كده إلاي مركا حلين مركا لبداس عيارسكو فيرينو نيكان يورادي يمكو قفني إنو بوسكاس نحك ديرو ياريه وليسي سوا وحسك بدل مالي isagii oo choice ahaan dhayn u dhaxda ka dheelo waxay fiirinayaan xulka in la siin karo qof kale jaanis kale oo podcast dhexde marka waxa wax sii dheer ma aha waa wax waxa mararka hadba soo tabaya laakiin ingiriiska waxa qara hadii ciyaartoy badan oo yaryar sidii drink water jaag gorshi ku sugaayaan Eric Dier waa in la xisaabaa baaskaaga iyo waxa asbeenaysa waa runee boqolto dubiyo toban kulan ay u saftay xulka qaranka ee 3 line sam England waxaan u dhaafay David Beckham oo 19 jeer u saftay xulkaasi waxaan noqonay ciyaartoy outfield kale oo qana ama ciyaartoyda ka ciyaarta garoonka oo gudihiisa aan Portiaasha ninka ugu badan ugu safshada badan kootan 3 gool ayuu dhaliyay waa ninka ugu goolash badan Bob Charlton 49 gool horu dhaliyay oo kaga sareeyo Rooney kursiga keedka ku soo bilaaban doona kulanka Slovenia Brito dabcan waa la arki doonaa waxyaaba ka soo baxa iyo Premier League oo dib iyo bilaaban doona iyo horyaalada kale qaarada Europe barnaamijka jimcada ee Friday Football ayaynu oo ku falanqeyn doonaa maanta ama caawa barnaamijkiina inta asayaan jeclayna ku soo gabagabeeyo barnaamijka Monday Football oo aad ku daawateen dhacdooyinka ugu dambeeya kubadda cagta gaar ahaan sabreebka koobka adduunka waa barnaamijka soo saaray markaan idin la socodsiinay anigu Ibrahim Gedo Cawale waxaan u mahadcelinayaa si gaar ah Barqadle Usmaan Umar oo loo yaqaan Shabalala oo barnaamijka martii ugu ahaa alaabana igala qayb qaatay barnaamijka oo ila falanqeeyay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhinaca farsamada iyo kamerada oo iska kaashanayeen engineer Mahad iyo sidoo kale engineer Maxamed Xuseen iyo Geeshan dibitaan oo kulmi doono isniinta dambe iyo jimcada soo socotaba waa Ibrahim Gedo Cawale oo kaga tagaya amanallah